masjidka jaamaca magaalada qaxro oo ka mid ah masaajidda frakutriska ee bilowga aasaaska magaalada la hirgeliyey oo dib casriyeyn lagu sameeyey ayaa xalay si rasmi ah loo daahfuray. Masjidka oo ka kooban laba dabaq ayaa loo diyaarshay qaybaha ragga iyo haweenka. Daahfurka masjidka waxaa ka soo qayb galay boqor Ibrahim boqor muuse, mas-uuliyiinta dowladda, wasiirkii hore ee maaliyadda, culimo diin, nabadoono, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka qardho, dhallinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn sheekh cabdirasaaq abshir oo afka maamulka masjidka ku hadlay ayaa sheegay marxaladaha dhismaha masjidka. sheekeynaya ama warbixin ka bixinaya masaajidkan jaamaca ah, sida hadda uu sheegay, waxaa la dhisay 1963 baa la aasaasay masaajidkan oo la dhagax dhigay. Dhismuhiisuna wuxuu bilowday 1964 ilaa waagaas waxa weeye waa 60 sano. Ilaa 3 goor baa dib cusboonaysiin lagu sameeyey oo dad badan oo muxsiniin ah ay dib cusboonaysiin ku sameeyeen. Masaajidkan waxa weeye masaajidkii magaaladu ay keligeed lahayd oo ugu weynaa, oo ninkii Xingood jooga iyo ninkii Xorgablo jooga iyo ninkii jooga meesha la yidhaahdo Ceelhare joogaba ay jimcaha halkan laisugu iman jiray. Maanta raggii ku tukan jiray oo odayaasha ahaayo khiyaarta ahaayo duriyada tan meesha fadhida ee ka soo jeedo. Mas-uuliyiinta degmada kan gobolka, culimo diin iyo madaxda kale ee munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay masaajidka si aad u qurux badan baa loo dhisay. Injineerada iyo warxadooda farsamada lahaa oo farsamada quruxda badan dhisay iyo warxadooda ilaahay barakayaan leenahay, ajri xasanad ilaahay ka siiyo. Masaajidku waa la qurxiyey, wuu qurux badan yahay. Masaajidkaas in la ilaaliyo u baahan yahay. Masaajidka markuu nadiif yahay, qurux badan yahay, qofku markuu soo galo waa ku xasilayaa, inuu joogana waa jeclaysanayaa. Marka in masaajidada la ilaaliyo oo ay noqdaan masaajid sa u qurux badan, u nadiif ah, aad bay muhiim u tahay. Si taa loo helo, waxaa jirta guddi masaajidka loo sameeyey oo dowladda hoose ay mas-uul uga dhigtay, oo hawshaas iyo dayactirka iyo ilaalinta iyo nadiifinta masaajidka qaabilsan. Sidoo kale masaajidku wuxuu u baahan yahay in la camiro. Ma yacmuru masaajid allahi man aamana billahi walyawm alaakhir. Tacmiirka masaajidku iyadoo lagu tukado oo wax laga barto oo uu noqdo meesha laga fulo, imaamu Malik marka laga sheekeynayo imaamu Daarilhijra, masjidka nabiga markuu fadhihi jiray waxa la moodi jiray bay tidhaahdaa salafku, kaannaha daaru xukm. Waxaa moodaa daaru xukum in meeshii xukunka ummadanka laga xukumay dadku yatadafaquuna kalbacar baa la yidhaahdaa. Marka waxaa la rabaa masaajiddu inay noqdaan meesha dadka laga hago oo Ilaahay loogu dhowaado. Haddii la soo garana waa la siman yahay, kan cilmiga xambaarsan iyo kan caamada ah oo aan cilmiga xambaarsanayn, kan mas-uulka ah iyo kan mas-uulka loo yahay xaakim iyo maxkuum, waa la siman yahay, waxa la yahay, laanno jabhadii Ilaahay inuu ku sharfabaa dhulka la dhigaya. Runtii masaajidkan waa masaajid jaamaca magaalada Qardho, wuxuu halbowle u yahay magaalada, masaajidka ugu casrisanaa oo haddeer dhammaystiro meel kasta ha soo mare. Ilaa maalintii la dhisay ilaa maanta intii wax ka qayb qaatay ama gacan ka geystayna dhammaantood waxa weeye xasanaad ayay shaqaysteen, aakhirana waa ugu horreeyaan. Weli masaajidku wax badan buu u baahan yahay, waxba ka dhidhiman in gacanta lagu hayo labada u baahan yahay. Haddee cid kasta oo wax ku darsanaysana weli waa u furan tahay, sida culimadu inoo sheegaysaa deer. أيها الحفل الكريم، نشارك اليوم في حفل افتتاح بيت من بيوت الله، مسجد الجامع الكبير بقرضو. إن الموفق عباد الله هو من وفقه الله إلى خدمة بيوت الله واحترامها. قال تعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. intii bilowday iyo kuwii dhexe iyo kuwa hadeerba kulli nin walba wixii camalkii uu u dhisay masaajidka uu khayrka ku doono inuu Ilaahay siiyo, kii dhintay iyo mid noolba wixii dhintana Allah ugu naxariisto, miisaankooda xasanaadka Allah u saaro, kuwa noolo ka shaqeeyey oo waqtiga badan ku bixiyey
waxa ka daran ninka dhaqaalaha bixiyay salaam dabadeed in anoo ku hadlayo magaca shirkadda dhistay masaajidkan masjid jaamac al-kabiir qardho wuxuu soo qaatay prosesyo kala duwan aniga iyo injineer kale oo Yuusuf Dhiiraado oo aan wada shaqeyno waxaan ku tukanay khamiistii maalintii ugu dambeysay oo salaad lagu tukado masaajidka oo ahayd salaad dhuhur dabeetana waanu cabirnay masaajidka cabirkiisa si aan naqshad ugu sameyno naqshadaas oo ma taqaan inaga aan cidna noo dirsan aanu sameynay oo aanu isu xilqaamnay masaajidka ilaahay fadligiis wuxuuna saloosiyay naqshadaas in la qaato maantana boqolkiiba 99 naqshadii ay fusho sheekh xasan boox iyo boqor ibraahim boqor muuse ayaa dhankooda muxsiniinta masjidka dhismihiisa isku xilqaantay madasha uga daciyay dadkii masaajidka aasaasay oo laga soo sheekeeyay taariikhdooda oo laga yaabo intooda badan maanta inaysan noolayn dadkii ku tukan jiray in badan oo ka mid a inaysan noolayn iyo dadka dhaqaalaha iyo fikirka waatay geliyey masaajidka inay sidaa u nuuriyaan ilaahay waxaan weydiisanaynaa waxaan u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala jannatil firdaws alacla ilaahay inuu ka waraabiyo intay ku tacabtay masjidka oo hantidooda gelisay intii waqtigooda gelisay intii runtii muxuu ahay maskaxda iyo fikirka lahayd in masaajidka la ballaariyo oo hadda sida laynoo sheegay xaaji cumar iyo wasiir dhaqaaje iyo carab iyo raggii muxuu ahay runtii waxaan leeyahay ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro waxaan rajaynayaa ciid kasta oo hadda wuxuu u dhiman masaajidka in shaa allahu ciddii ka qayb qaadan kadhaan inay ka qayb qaadato ilaahay waxaan ka baryaynaa bixsada oo iyaguna asar oo insha allahu iyaguna dad khayr badan oo masaajidka taraawiixda tujan jiray cabdiwali axmed cabdulaahi warbaahinta s b c magaalada qardho ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin download iyo upload aan xil lahayn daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada haddaba macmiil soo gasho fiber optic-ka Somtel Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba internetka Somtel adeegsadaaba ammaan Somtel